munaasabadan lagu xusayay sanad gurada ka soo wareegtay xuskii 600-aad ee maalintii shahaadada SNM 17kii Oktoobar 1984 dagaalkii Burcaduray ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaana soo agaasitay oo soo qabqabsay jamciyadda mujaahidiinta Sooyaal waxaana ka qayb galay mujaahidiin kala duwan oo ka qayb qaatay dagaaladii kala duwanaa ee dalka lagu xoreeyay iyo sidoo kale ardayda dugsiga mujaahid Quule Aadan mudan iyo mas-uuliyiin kale iyo sidoo kale ururka haweenka ee Now ورين مناسبة داسي وحكا هاللي قدوميها جمعيه دي مجاهدين تسويال عبدالساق جامع حزين عبدالشناد ايو سدوكال يوسف ميدر عمر قدوميه كوحيقين كاد jamciyadda mujaahidiinta Sooyaal waxaanay ka warhameen maalintan iyo sidoo kale taariikhda ku duugan iyagoo ka warhamay dagaalkii Burcaduray ee uu ku shahiiday mujaahid Maxamed Haashi Diriye Lixle iyo sidoo kale mujaahidiin kale ee 600-aad ee ka soo wareegtay maalintii 1948-kii maalintaas oo loo asteeyay dhammaan shuhadadii ka soo qayb gashay halgankii SNM muddadii dheerayd ilaa muddadii dheerayd dhammaantood waxa loo asteeyay maalintan Burcaduray oo 1948-kii marka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay ururweynaha Now halkan waxaa fadhiya dhammaan mujaahidiintii mas-uuliyiintii muxuu ahaa mujaahidiintii SNM dhammaantood waan u mahadnaqayaa waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida qiimaha badan leh eed noo soo shariifteen eed nooga aqbasheen inaynu maalintan aynu xusno Burcaduray se mujaahidiintuba horu sheegeen wax lagu kulmiyey halkankii oo dhan sababta loogu kulmiyeyna waxa weeyaan maalin walba lama xusi karo oo lama soo qaadi karo oo hawshaas way badan tahay oo intaasoo koobood iyo intaasoo taariikhood iyo intaasoo gudagal iyo intaasoo geysi dhintay baa jira marka waxa weeyaan maalintaasi waxay ahayd guushaasi sababta loogu soo qaatay guul loo baahnaa iyo maalin loo baahnaa iyo marxalad lagu jiro adkayd bay ahayd sababtaasaa loogu soo jamciyey arrintan maxaa loo xusayaa waxaa loo xusayaa ee loo xusaya waxa weeye taariikhdu waa muraayad hal baynu maanta haysanaa hashaasi waa Soomaaliland maxaa loo soo maray maxay nagu joogtaa imise inan bay nagu joogtaa imise geesi bay nagu joogtaa imise goobood bay nagu joogtaa hasha qiimaheeda wax lagu garanaya waa taariikh waayo hal horo 6 oo maadeeq loo jiray way luntay marka waxa weeyaan maanta cidda ugu danyarsan ee ugu dhaqaalaha yar leh ee ugu adduunka yar leh ee aan waxba haysan waa mujaahidiinta halkanka waxaynu uga sheekaynaynaa oo loogu soo celcelinaya oo inanka yar iyo inanta yarba loo xasuusinaya hashani qiimaha ay leedahay iyo ragga ay joogto iyo halka ay soo marto geesta kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Xaliime Xaaji Axmed oo ah gudoomiyaha ururka haweenka Now Cabdiraxmaan Daahir Caynaasho oo ka mid ah mujaahidiintii dalka xoreeyay iyo sidoo kale Sahra Halgan waxaana ay ka warrameen tacabka iyo sidoo kale taariikhda kala duwanaa ee dalkan loo soo mujaahidiinta waxa loo baahay maalintan loo baahay inay isku duubnaataan baa loo baahayay inay maanta keliyata inoo noqoto iyadoo maalin walba nin dhintay oo geesiya ama dhaawacmay inoogu suntan yahay inay inoo noqoto maaha maanta keliyada inoo noqoto dowlad iyo shicib iyo sheekh iyo shariifba waxaanu xaq ugu leenahay waxaa la hayo in mujaahidiinta ubadkooda iyo iyagaba dib loogu soo celiyo kaar yar loo qaybiyo oo ay kaarka haystaan taasaa guulwa inkoodana mujaahid cabdisalaam turki iyo mujaahid maxamed xaashi cilmi ayaa waxa ay ka hadleen munaasabadaasi lagu xusayay sanad guurada 600-aad ee kasoo wareegtay 1984-kii maalinta shahaadada SNM iyagoo soo jeediyey in laga warhayo islamarkaasina la daryeelo mujaahidiinta nool iyo sidoo kale caruurtii ay ka tageen mujaahidiintii dhimatay dalinyarada Soomaaliland joogta inay isku duubnaadaan inay waayahooda iyo mustaqbalkooda iska dhex arkaan inay u fikiraan dalkan laakiin hadday reereer iyo jamciyad khanudaan waxaad ogaataan meel gaadheen oo halka kan loo soo dagaalamina taariikhdii xambaari karin dhaawaca wixii naafaa iyo caruurtii muxuu ahaa laga dhintay in laga warhayaana waa mid waajib ah oo aan qof qura lagu hadlayn ee ay tahay in urur ahaan iyo dad ahaanba muxuu halka ka warhayo
waxa weeyaan inaynu dalkeenna wanaajino oynu ka shaqayno oynu dowladda ka daba tagno meelahay ku khaldan tahay ayaa waajib. munaasabadaasi socotay waxaa lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysa dagaaladii qadhaadhaa ee dalkan lagu xoreeyey.